mayra raay madil ko ibaad badin may malko usba dheer aha madil ay mayra raay usay ee marisin ku suur badan magaa galay isin ku badin ma marisin ku suur badan mayra raay aan waab ka faanay may farinkin ka faraane hadii uu herko far galbeed ana san jeelna laakin walaago yar mayra raay usay raal haw ee in walaa yar noo gaabiyan gabroogan oo noo dhabaato badan mayra raay usay gabroogan gabaan qaxooto u nacna in mayra raay usay ee gabro jaamacado ku baxayaan meel raay usay ee iskooladii dhamaayeen ata jaamacado ay wal isku gudhiibaan lahayn jaamacado meel jaamacado ma hanin galgaalin gabroogi banaanka jareen wadankaana burbura ku jara ee wayba markasnaa soo biyay in meel raay usay walon haynaa weel mayba walaal hayn laki weel una reer oleed mihiini dad may baana nebad jeelana dad may ana barwaag jeel lan dhergin meel raay usay mayba olma balaawo umad meel raay usay naxmataan qabne baahan markas la tanii dhawaasa dhabaati bil habari ogtiin mayra raay usay gabra araare hata kol gamiya iyo jara ayna sida wadankan laha kabari iyo dhabaato laha kabari ee maamulkii mayra raay hata horeeyin walbadan walbadan goobadi ee sida madii uu Hussein sheegna Sharif Hassan sheegaan walbiya goobadi ee wadankan mayra raayada oo meel ka shiraa oo email surmaan lahayn uu noo gobol fadanan uu miyaano yee mayra raay usay wali is dhiiriyo walbadan isbedel wadanka kusubi madaxweena uu subna mayra raay usata haddii meel raay suuna ay baahdo wada shaqeyn fayle meel raay suu dadka yeeyay la shaqeeyayna in way odsadaan in dadka jaalado banaanka jareen ee ilgooni han lahaatan siyaasadin lan ka soo danshay muraa meel ka salaasay la ka soo danshay muraa wadankii nga meel raay siin baahan in ismay fadaane ee kuwar haytan dhabaatada meel raay la isbitaalada balaanga meel raay suu bay ba ka dhiyay iska furun ku dhiyohay balaanga may ka dhiyay burk wada yaala walaaga sadan way ku hadal kore balaanka hadal korto ee magal moog magal may baa raal hada waa habar fiya walay gordeys tan jirin meel raay may baa idmo ogaad kortay balaan ogaadas agaas mar raal hada meel raay usay hoob aan san galoon way fadaan gabdh iskiri roq reer koonfur galbeed ayna may fadaan iskirin antii bu meel raay sadidan gobol koonfur galbeed may degaan sho leen in meel raay iskirintaan in meel raay gabruun dhaqaatir liin waydi in may fadaan meel raay gabruun may buu ahay ee qaxootiyalka dhabaato meel ay daraada lan koheen dhafiga kooy oo beeslaan ayay meenar qaxootiyalka dad ku sheen way aragnay qofun hadal korna dhuntis aan buru hirti oo badal hadal may kale meel raay usay aan ma iska gale maayo kale dhabaatadaas jarta way jartay habar lam u meel raay mataane meel ka hayte wal meel raay isay ka jiin fadaasan haysan wal habowgadaasan haysana ee wadankayada oo meel raay dhabaatada ge olkay wadanku meel raay dhabaatada yaalo meel raay usay umutan dadkan oo horjeeda dartii oo dadkan qahaynta ka dhamaado hay way odsadaane in gacmoos qabsataan in gabro meel raay usay aan sheegdan horna meel raay aan halganteen hadan halgimo haytan way fadaan in gacmoos qabsataan gabro waliin qabado in dhalinyaradu waliin qabado in iski hirnaanan in markasta meel raay usay wal al wali dadkan leen hal kor meel raay usay in gacmo la saaysada een meel raay usay alankii awkay may buu agaasima walbaga usuunanta ka goobaday may baa noogeysaa fariinta sanoogeysaa oo noo meel raay usay maddi barhaat oo haflad gamna may buu tumko diyaarada meel raay usay dad ka sheen dad jarne lam ku walay suubi mal qariyaw meel raay walay usay suubi in linka mahad noo feele diyaarada dadna ninka gaaday tumku nool ka gaaday tumku nool ka jeeyay maddi la ku yaab in askari gaam daas waardii aan baahinyi may la gabne fanaaning meel raay usay ma sha Allah eh gabdhe iyo meel raay usay dhalinyar yarero magali balaan eh oo yoon naftiyo kaalman baahan dhiirigelin aan baahan gabri meel raay usay meel fadaa in dharkiyo meel ay keeso fadaa dhalinyarada in gabroon usay meel ku dhiibtaan la fadaa soo iska hirin gabroo si dhiirigelin dhaqaalaha meel raay war ku haytaan taas san fadaan hadii la heera ay eedi eeda sin ka mahadnagaan aan may buu lanka may buu wali usay leelka amaanay in wal badan meel ay koofur galbeed meel raay ku qabateen la sheegay sin mahadnagaan aan way fadaan jaaladu in leen sheego ee ummati banaanka jaddad iyo jareen way ba suubiyana meel raay usay in iskoola la dhisay gabdhi surun biyo dhaamay la wada gabdhi surun raashin la biyo hay gabdhi surun hadii wana meel raay usay kolay meediyalka baa lagu arag waay dadkii saasan isay sidaa ee geek gabar heblay la soo diray leey galagnaan uma gordo yeli leey meel raay usay heblay wax bixinaysa leey heblay la soo xilsaariyo leey un laakin taas waa in wali ninku aan mooshi antu kortay meel ray ee maxamed siyaad barway rayha waray maxamed siyaad barra ye waray jareer jila jinwaar madu jareer jila jinwaar ya meel raay satan lan dadki jareer ka madaxnimada iyo walaay ku ilaaliya walaan taladi way la ray halan sheegay la ray inuu ismeel raay jinwaar leh meel wal jin hayn
kore mere jalsiyad aljereer jila waab jimaysay jiskalayer ki kalan jiba bay mere jalsiyad wad jereer jila waab jimaysay jereer jaga lo dibi maxaa lo waayer hata asan bananka jartana in adare haa wara lahaw mayla seen kuay lama gabro sad gabro do weejida ka degen diin sora ka degen buura ka degen gabroya walwal mayla seen kuay madisan batan way ban nilaa ay meel madela sa ani way hor wax u dhashay reer hibaan u dhashay raasan taasan no dhaafa ya waagi hor wax u dhashay reer hibaan u dhashay raan dadku meel soo baseeda lankasta digil in marfla ma ay maxatri anti ku jeed reer ko far galbeed lamba gabil shee lay meel kuro mayna raay madel ko ibaad badan yimay malko usba dheer aha madel ay mayna raay usay marisin qusur badan baga galaysin ku badi ma maysin qusur badan mayna raay aan waab ka faanay maysroognumad meel maylaray af may maytal madaslin ka san ka faanay may ka faanay ana maylaray madasan nas gaba masalin gaba inay bartoobay musul badan ay kaale inay bartoobay leen kulaan dheereysan ay kaale isin saasaada hoob buntu ku tabtaan waagi hor waxaan u dhashay reer hibelin arte taasan si kula hadalana hoob is skin dino digli marfle maay maxaa tir heer koofar galbeed gaamoos qabstaan inuu bedel kortaan ya jeela way siin ku odsadaane inay maylaray wadankan baahiyaal dabaati taal beera fardaani beeruna fardaani fooy falwaay nafadiidi way suubsadaanay goriyo leen baay gabreey goriyo aguriday hata ma baa koraan way suubsadaanay dhuxula la geeday ba la diidanyi uno kasto la gashay walwaayse may barniska kooy dhuxuto ihaano madatooyalka leesunaada nagan uno shaqo kale wadankaana ma jarta maadaama saasata ee dadkii kaana oo er arladan haay ee nooc kasta hanado madii koonfur galbeed la maay maxay tiray ka deegaana dadkii roon la raay oo koonfur galbeed degay way ba la aragay ini may raay kan kan kale ka foofnaado walan qabsana ini way la aragay hata dawladdu may raay usay oo subaniin kooyti hobaniin kooyti siyaasintaano bayar haano way leeyeen dawladda anaga keensaniye leeyeen waliyo meel kale ku sheenaha waan aradayna nin sheene markan haa saaraha uu yoonay haan meel raay usay yoon yaabno banaanka surun isin galiyaas qabsaneena dawladda meel raay usay toosan la shaqeynan taasasi ku sa dhamaantina salaame wayzan laha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.